cudurro halis ah jira oo san Soomaalidu aad hadda aysan uga taxadirin maxaa kamida cudurrada hepatitis ka ama beerka ku dhaca sidaan hadda adiga aniga uu aag fadhino isla hadlayno wax yar oo aan dhufo afkaaga ka soo fanina oo afkaaga ku dhaca ayay ku agta marka garoonkana meelaha loogu nugul yahay way miyad leedahay oo crowded ka badan meelaha ugu mashquulka badan waaye qofkan inuu wuu yimid wadankii buu ku dhaqmayaa dadbu la tacaamulayaa oo dadbu wax la cunayaa dadbu saaxiib leeyahay kula juulayaa kulub kaliis qof meel degan ma ahan cid buu u yimid cid baa mas-uulka ah waxaa fiican marka isma takooro oo cudurrada qofka ilaahay baa cudurka keena laakiin in qofkii la ogyahay oo cudurka qofkaas adoo iska ilaalinaya hadalaqta laakiin haddaadan buu ogeyn oo qaadadu wax ku cunaad wax ku cunto oo bakeerigu meeshu uu ka cabay aad aduguna bakeeriga ku cabto oo isku meel fadhidaan oo neefihiin laga yaaba inay iskaaraan oo laga yaaba marka qaarkood tacaamul kale iyo wax kale inuu dad qof la wadaago oo raashin la cuno ama isagiiba uu koogiiho raashinkii karinayo cudurkaasna waa cudur kamid a cudurada lisqaadsiiyo oo loo geeriyoodo oo ugu halista badan ayuu hepatitis ku kamid yahay xataa soomaalidu j v ga ama aidiski ka cabsataa waxaa ka cabsi badan waxaa ka halis badan waxaa iska qaadis badan waxaa dadku uga nugul yahay cudurradaas oo beerka ku dhaca oo hepatitiska uu kow ka yahay